arintu waxay maraysaa marna naf bay maraysaa marna adduun bay maraysaa imika sidaa sheegteen adduunkii way soo dhaafto de nafti bay maraysaa halkan iyo waa xafiiska maamulka gobolka Awdal waxa saaka ka qabsoomay kulan isxog wareysi ah oo u dhixiyay barasaafa gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka iyo sidoo kale maayarka degmada Buurama iyo xogayaha dawladda hoose ee degmada Buurama kulankani ayaa intii uu socday lagaga wada hadlay xaalad abaareed oo soo food saartay qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal waxaana halkaasii lagaga dhawaaqay xaalad abaareed oo daran inay ka jirto qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal ugu horeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka oo halkaasii ka hadlay ayaa baaq u diray xukuumadda Soomaaliland waxaana yiraahdeen abaar baa ka dhacday baasan oo aan la arag oo la maqal wali waxa kala hadhi jiray biyo baad baa kala hadhi jiray baad yeyna hayna biyo haysan jireen biyihiina ma jiraan maanta gobolkii Awdal wax ka dareeraya oo xoolo oo dareeraya ma yaalo halkaa iyo uqooyi halkaa iyo jiida Soomaaliland una idin kama dareerayso waxaan leenahay oo madaxweynaha u sheegaynaa haddaan aamusnayna aamusmaanta way dhaaftay waan sare joogaynaa ilaahay baana sidee baryaynaa ilaahay inuu ka soo furtana gacanta ilaahay unbaa lagu dhargaa waxaan leenahay madaxweyne jeebkaaga dowladdaada iyo dadkaad xukuntaba inaad u qaylisaa laga rabaa waxaan u jeedinayaa inay abaad baasheen ina hayso oo aanaan anagu aamusanayn uun calafkii xoolaha aanaan hayn biyaanaan hayn biyihii iyo calafkiiba labadiiba aanay jirin dadkaasi ay baahan yihiin baahi awrgeed dhulka loo kala hayaabay halis ku jiraan waxaan u sheegaynaa hay-adaha iyo madaxdaba in lala soo gaaro gurmad degdeg ah gobolka Awdal wixii magaalada Buurama ka hooseeya ama bariba ha uga dhaqaaqo ama galbeed ha uga dhaqaaqo ama waqooyi ha uga dhaqaaqee baahi waxa taala dad baahi duuyaa taala baahi biyaa taala biyo iyo baad mid nabal ma hayo waxa leenahay dowladda madaxweynaha Soomaaliland madaxweyne gurmad degdeg ah lala soo gaaro war wixii baayac mashtariyo maanta sakadiini abaarta ku bixiya dadka ku sadaqadaysta dadka ku badbaadiya laakiin dadka galbeedku annagu waxaanu had iyo jeerna dhahnaa malaha waa lagaa daran yahay waa lagaa daran yahaan nalu goysay maanta xoolihii way dhammaadeen dadkiina weli maydunba la aasin waxaan leenahay ummadaha malaha qurbajooga Soomaaliland wuxuu u dhagan nugul yahay xisbiyada iyo siyaasaduhu u dhagan nugul yahay laakiin dadka iyo qabyaaladda laakiin dadka abaaruhu baabiinayaan uma dhagan nugula u dhagan nuglaada dadka dhimanaya islaamka ah bal caruur yaryar oon biyo loo haynin oon baadna loo haynin ka waran dadka dhimanaya halala soo gaadho waxay cunaan gobolka Awdal waxaa ka jira abaar culus baa ka jirta axsaabta dadka isku laynaysa abaar culus baa jirta dadkiina inaad maanta ka walalaysaan baa loo baahan yahay maanta wixii maqlay dhagahoog maqlayaan wixii arkay indhahooguna arki doonaan abaarta miyiga ee culus baa jirta waxaan doonaynaa dadka in loo soo gurmado maayarka degmada Buurama oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay inay gurmad u baahan yihiin dadka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal waxaa jiray warbixino laga soo diyaariyey gobolka afartiisa degmo taasi oo caddaynaysa inay jirto xaalad abaareed xaaladdaasi oo ay keentay biyo yaraan iyo roobkii oo aan diin taasi markaa waxay keentay inay saameyso xoolihii iyo dadkii sidaa darteed waxaan diraynaa arrin baaq ah arrinkaa baaq ah oo ku wajahan dhammaan dowladda Soomaaliland hay-adaha caalamiga kuwa maxalliga ah dadka ganacsatada ah iyo cid kasta oo qaaraan bixiya oo dadkaasi ay saameysay abaartu ka caawin kara arrinkaas saameyntaas waxay noqonaysaa xaaladda lagu jiraa iminka inay tahay xaalad aad u liidata gabagabadii barasaafa gobolka Awdal maxamed axmed caali tiimbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xaaladda abaareed ee hadda taagani ay tahay mid soo dhaaftay dunyada oo haatan ay marayso nafaha bini'aadamka ayaa waxa uu yidhi haddaa u qaylinaysaan un dadkiinnii anana waanu idinla qaylinayna waanu ku qasbanayna aan idinla qaylino arrintu waxay maraysaa marna naf bay maraysaa marna adduun bay maraysaa iminka sidaa sheegteen adduunkii way soo dhaafto de nafti bay maraysaa dowladdana qaylinayntee waan gaarsiinaynaa wixii awood dowladdu leh waxba laydinka hakran maayo waxaase ka horeysa dee gobol baynu nay taag aynu leenaba dad wax haystay in la jooga inaynu bal inta ka horeysa inta waxaynu soo galeen dhic isgunta birta loo suusidoo ka baktaaye magaaladeenni iyo dadkeeni laftooda inaynu gallo aynu warni walaba bal dadka waxaad kari karayso isdhaafi qolidana wax haysataa ee ummadiinna baktaysa u gurmadaanu leenahay mar walbana waxaan idin faraya waar marka wax jiraan cuqaalay
نيم ولا بيو كم مشغول من حافدي سيارة أي واحد نقول الريحان أي واحد كبح ضد كيد كاو مسؤولة إلى هاي دون كيد ويدينيا والمركز اللي باتين سينا صار شجع مركز سايستان على قبته مركز واحد مصمم يعني قبته مسؤولية دينا دينا وده دالة وشمال عمر تبع تلفزيون كبدا عصتون فور تي في مجال دبور.